بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولي وحان كجرنا دنبالك خيرك يدرسيه رمضان كون أفر بغل أفرتن يسدح كون بيغن لبكون إيا لبيا لبعتن وحان دحدك غسو جرني دروسيه كهد لير رمين تمالين كقيامة oo kamid ah tiir kamid ah tiirarka iimaanka isla markaana ah tiirarka ugu muhiimsan ee la rabo qofka muslimka inuu rumeyo. Waxaan ka soo sheekeynay qaabka loo rumeynayo oo durusi hore ayaad ugu tagaysaa iyo dadka diiday waxyaabaha ay sheegteen iyo wixii markaas diin ahaan iyo aqli ahaan iyo dareen ahaan intaba lagu radiyay. Halkii ayaan ka sii wadaynaa, waxaan haatan u gudbaynaa qolo waxaa jirta iyagu ama qaar diidan oo inkiray in ay jirto cadaabulqabriga iyo naciimkiisa, waxaana ay sheeganayaan in arrinkaasi uu yahay mid aan suuragal ahayn oo waaqica khilaafsan. Waxaana ay yidhaahdeen haddii hadda qabriga iyo meydka la qodo oo qabriga sidiisa la baaro, waxaa la heli lahaa bay yidhaahdeen ama la arki lahaa qabriga oo sidiisii ah oo aan waxba isbedelin. Xujadoodu waa intaas. Arrinkaas marka sheegashada ay arrinkaas sheegteen waa mid baadil ah marka loo eego dhinaca diinta, dareenka iyo caqliga intaba. Haddii aanu ka horreyno dhinaca diinta, nusuusta waxaa noo soo hormartay ku tusinaysa in ay sugan tahay cadaabulqabriga oo darsigii hore ayaad ka helaysaan, oo hadba nooca qabrigu yahay ama haddii cadaab qofka ku jira la cadaabayo ama haddii uu nicmad uu ku jiro intaba, kuwaasoo ah durusihii aanu kaga soo hadalnay rumaynta maalinka qiyaamaha. صحيح البخاري حديث كي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أي النبي عليه الصلاة والسلام مال من مال مها كمده وحوك صوب حي بيركو طال بيرها مدينة مركز وحو مغلي عدك لبقف أو العذاب أيو أو لقو عذاب أي قبور هذا النبي عليه الصلاة والسلام حديث كو دارا مركو أي صحابة أي ويديا وحوك شاقي أن أحدهما كان لا يستطر من البول متكود لبدا أن كاددا اسكما ميري جرين midka kalena dadka ayuu isku diri jiray. Marka waa laba dembi oo aad u xun oo lagu mutaysanayo cadaabulqabri, lana rabo dadku inay iska ilaaliyaan isku dirka dadka iyo inaan la isdaahirin labadaba. Xadiiskaas wuxuu na tusinayaa in qabriga dhexdiisa laysku cadaabayo. Dhinaca xiska ama dareenka markaan eegno, qofka hurda isagoo qofkii isku mid u yahay ayuu mararka qaarkood wuxuu hurdadiisa ku arkayaa riyo uu ku dhex jiro meel ballaaran oo waasic ah, isla markaana beero qurux badan iyo nicmo ay ka muuqato, halka mararka qaarkoodna uu ku riyoonayo meel ciriiri ah oo maaragtay bahallo iyo wax xun leh, isla markaana uu ku xanuunsanayo. Waxaa dhici karta markaasi in uu soo tooso oo mararka qaarkood isagoo hawshii ku jira uu hurdadii ka tooso. Weliba firaashkiisii buu saaran yahay, qolkiisii buu ku jiraa, siduu ahaa buu yahay. Hurdada waxaa la yiraahdaa waa mowtka walaalkeed ama dhimashada walaalkeed. Sidaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa ku magacaabo, waxaana allah uu leeyahay allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku latii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajali musama. Ilaahay naftuu qabtaa markay dhimato ama ay seexato, middii aan hurdadeeda ku dhimanna ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo daayaa, tii kalena maaragtay waa la qabtaa, midda kalena waa la fasaxaa ilaa waqtigeedii iyo ajasheedii ay dhammaysato. Marka halkaasna waxaa ku cad marka arrinkaas. Dhinaca caqliga markaan eegno, qofka hurda wuxuu ku arkayaa riyo xaq ah oo waafaqsan waaqica. Waxaa dhici karta qofku inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku riyoodo sifadiisii uu ku arko. Qofkii nebiga sifadiisa ku arkaana wuxuu arkay riyo xaqa wey, wamaca dalikana qofkaas hurdi qolkiisu ku jira firaashkiisu saaran yahay waxaanu arkayna waaba ka fog yahayba. Marka haddii arrinkaasi ay mumkin tahay oo suuragal tahay markii adduunyada axwaasheeda la eego, ma waanay suuragal u noqon karin axwaasha aakhiro. Ama arrinka ay ku been hawaaseen ama xujada ka dhigteen oo ay leeyihiin haddii qabriga lasoo qodo waxaa loogu tegi lahaa siduu yahay oo qabrigu isma bedelin, ballarkiisii iyo dherer imidna isma bedelin, waxaa looga jawaabi karaa laba arrimood baa loo hayaa jawaabtooda. Kow, horta ma bannaana in wixii sharcigu la yimid lagu mucaarado looga hortago shubahaadka noocaas oo kale ah, oo haddii qofka mucaaradka uu fakaro si fiican oo waxa uu ma aragtay
diintu ay ka dhigtay ama ka sheegayso u barbar dhigo isagoo xaq raadinaya u ogaan laha buutlaanka ama beenta iyo inaanay jirin shubhadan wato horana waxaa loo yiri oo ninkii carbeed ee gabyo wuxuu yiri wa kam min caaibin qawlan saxiixan wa aafatahu min alfahmi saqiimi alla badanaa mid ceebeynaya qowl saxiixa laakiin mushkiladiisa ay tahay fahamkiisa oo mid xanuunsana yacni fahamka ku qalocday arrinka labaad axwaasha barzakha ama nolosha barzakha aakhirada iyo adduunka u dhexaysa qabriga waa umuur alghayb baa la dhahaa waa arrimaha naga qarsoon oon dareen lagu gaari karin haddii dareen lagu gaari lahaana waxaa meesha ka bixi lahayd faa'iidadii ahayd al-iimaanu bilghayb oo mu'miniinta darajo ay ku leeyihiin waxaa kaloo sinaan lahaa mu'miniinta ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ghaybka rumeeyey iyo kuwa jaaxidka ee ka hor yimid ee inkiray ayaa arrinkaas ku sinaan lahaa marka faa'iidadii meesha ay u taalleba ma ay dhacdeen nidaam marka wax suuragal maaha waana arrin aan ma aragtay la gaari karin oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cilmigiisa qaybka uu ku qariyey midda saddexaad cadaabka iyo naciimka iyo qabriga inuu ballaarto iyo in lagu ciriiriyo waa wax meydku uu garan karo laakiin cid kale aana garan karin oo tusaale haddaan ka bixinana waa sida qofka hurdo oo kale ee ku riyoonaya inuu joogo meel ciriiri ah oo bahallo galeen ah ama meel waasic oo qurux badan qofkaasi isaga unbaa arkaya laakiin dadka kale waxba ma arkayaan isagoo qolkiisa ku jiraa firaashkiisuu jooga go-iisa bustiis buu ku hoos jiraa ayay keligiisa arkaya dadkii kale ma arkayaan lidaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon jiray isagoo asxaabtiisa dhex jooga markaase maaragtay uu isagu waxyiga maqlaya iyaguna aysan maqlayn mararka qaarkood malag baa sida qof iska soo dhigayo la hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam mana ay arkaynin mana ayn maqlaynin midda afraad ee dadka noocaasoo kalea lagu radinaya waxay tahay idraaga ama garashada ama dadka khalqiga ah waa maxduud waay waxay maxduud ku yihiin inta ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu siiyey inay wax ku gartaan oo ku arkaan mana suuragalna ma aha waxa adduunkan ka jiro dhan inaad aragto ood gaarto mathalan toddobada samo iyo dhulka dhulalka iyo waxa ku dhex jiro dhan wax walba ilaahay bay ku tasbiixsadaan tasbiic xaqiiq ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ciduu doono khalqigiisa u maqashiiyo wa maca daalika ma ogaan karna annaga lidaabaa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaalaa tusabbixu lahu samaawaat sabcu waalardu man fiihin wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum samaawaatka toddobada iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiroo dhan ilaahay bay ku tasbiixsadaan ma jiro shay dhulkan dushiisa saaran ilaa ilaahay buu ku tasbiixsadaa laakiin ma fahmaysaan sidaa silmada shayaadiinta iyo jinka dhulkay ordayaan dahaaban wa iyaaban iyagoo sii socda soo socda iyo dhulkiisa u walaaqayaan jinki waa tu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qiraa'adiisa ay dhegaysteen oo dhagaha u raariciyeen oo markii ay tageenna ay qoomkooda u digeen wa maca haada annaga waa wax naga qarsoon waay annaga waa wax naga qarsoon ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy yaa bani aadama laa yaftinannakum ashayaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xayu laa tarawnahum innaa jacalna ashayaaiina awliyaa liladiina laa yuminuun wliyuusan jannada idinka soo saarin uusan idin fidnaynin sidii labadiina waalid uga soo saaray maxaa yeele innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xayu laa tarawnahum idinkuma arki kartaan innaa jacalna ashayaaiina awliyaa liladiina laa yuminuun marka khalqiga maadaama aysan arki karin wax kasta oo jira oo adduunkan jooga lidaa marka ma bannaana inuu qofku inkiro wixii ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu sugay oo cilmi ghaybka ahaa oo allah subxaanahu wa tacaalaa uu ku sugay diintiisa inuu inkiro maaha lidaa walaalayaan marka arrinkan rumaynta maalinka qiyaamaha ah cadaabulqabriga soo bixitaanka iyo arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiim ah qofka muslimka ah in uu nusuusta ilaahay u celiyo uuna rumeeyo waxaana hore usoo sheegnay faa'iidooyin fara badan baa ku jira qofka marka arrimahaas uu rumeeyo kow waxaan nidhi qofka daacadii ilaahay ayuu jeclaanayaa wuu ku dadaalayaa maxaa yeelay maalinkaas abaalmarinteedu rajaynaya midda labaad markaa qiyaamaha rumayso waxay kugu bixinaysaa macaasidii iyo xumaantii inaad ka joogsato oo aadan ku raalli noqon oo ilaahay aad ka baqday ciqaabkiisa midda saddexaadna qofka muslimka ah ama mu'minka ah waxay u tahay samirsiis waxa adduunyada ku dhaafaya inaysan qiimo lahayn marka loo barbar dhigo nicmada aakhiro taalla iyo abaalmarinteeda
فإذن كسفرها بدن أي وقف كوينا يا هدي وإله سبحانه وتعالى جر ما الرومين وايو أركان إيمان كأردن جارهان قطب كان كهد ليني ما نكاس يوم القيامة وهمال آد وخطر بدن قرآن كم جعيب بدن باكوس أرورتي يوم التغابن القارعة الحاقة المعارج وسوء معناه يعني الزلزلة معناه يعني الفر بدن بقرآن كوس أروري إن بدن بون القرآن كهاد لي سدتكو أي أوجادان إن حساب تاس إجرتو لو قفكو أود ديار جروبه وأنا أرين حقه أو كتابك يسون هذا يجمع مسلمين تو أي سجان لذا مرك قفكو مركو إنكره أما أو برن وايو وحب بدن أو دين تي سي قايب بدن أي كم مقن لذا مرك قفك استو مسلم وحاكو واجبه إنه أرين كاس كود دالو دين تي سأو برتو إلهي سبحانه وتعالى وددي سحدا هيد وجاحي أو راعو معركة كتابك إيه سنادنا أي النقدان وحكو هجامية إيه وحا الدين تكاق هذا ليسو إسلامر كان آد مرتو وددي أمرين صحابة النبي عليه الصلاة والسلام إيه ددكي ونوان أكسانا صدح دي قرني إيه رسولك صلى الله عليه وسلم ويري خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم بدبادو تاسي كجرتا قفولو مسلمو كد دال إنا دو حبرتو واحد حصوصتا دردارن كي علي بن أبي طالب وسي ويلكي لن يرضاها ياكو ميروعي عني فإن القلوب أوعية وخيرها أوعاها ورئيه ويلي ويروحان كو شيغيو قلوبتو ويل أوكال وحان وخير بدا مدو حواليس تدك صدح ويهير مرك عالم رباني ومتعلم على سبيل النجاة وحمد رعاع أتبع كل ناعم تدك وصدح لين عالم رباني والدين تي إلهي برتي رباني وحالي رادا قفك الدين تي إلهي سيدا صحدا وبرتي كتابك يوصلنا دي فهمك سلفك قاطي وحي أي مرينا وضادي مرينا مري ورباني نكاس نينك الله بعد وحاوي متعلم على سبيل النجاة وأرضي وحبراني أو وضاد توصن وبدبادل كجرو عالمك رباني وحك قاطي متك صدحات ومتك هوغي وهمج الرعاع أتباع كل النعاء وضميردان راعدي عدي ويرتوا وطير هذا بأسك الرعاية ماشي الدين لو عن وحن دين أهن لو شاك اسكد بقالية أو لومي افتين نور مهيستان وحي برتين ملاهن مركها كنو هنقون نكاسي برو الدين تادا إن شاء الله درسي قوضا بيارمها قيامها كهدلية وكان حيقا أو نقون دونا بل إنان بندقي يرو كوبان كسامينو وحماني كاس دعاية وحلقة شاكين كرو والدروس اللي وصو قادن كرو هدي لغا شاكي رمضان ولم سعون هيوي لكن إن يرو كوكوبان إنان كسو قادنو سيقفكو تصالة وقاتو فهفاهين تهدنا وصيرات سدو إلهي وحان كبرينا سبحانه وتعالى رمضان كي نغا أقبلو ليلة القدر الله نوافجيو دنبيغاني كيوارد كان الله دافو إلهي سبحانه وتعالى جندي سان وديسنينا نهارتي إلهي هنغو حرية دمانتين والدين تي الله نهارستو أولاد الله نوهانوشو انت حانو سان الله عافيو انت دباتي سان نبكى الله كقادو عدو إسلام كان الله جبيو عدكستو اسكد الدين تان إليك وارتما دانا إلهي هنغا قبتو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.